magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda lagu qabtay xaflad si aasaari ah loo soo agaasimay taas oo ay xilka ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee dalada Galjuba Cabdullaahi Maxamed Ismaaciil iyo gudoomiyaha cusub ee hadda xilka la wareegaya Cabdullaahi Cabdiweli Maxamed xafladan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalka Uganda ayaa ahayd mid gudoomiyaha hambalyo iyo duco lagu diray ee gudoomiyaha cusub ee dalada Galjuba xagoobta ay xafladu ka dhacaysay lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu caanka ku tahay waxa ugu horeyn dadkii hadlay ay dhamaan gudoomiyaha u direen fariin sidii uu dalada ugu adeegi lahaa halkan hambalyo iyo duco uga tirayaa gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galjuba saaxiibkii Cabdullaahi Burko Soole oo intii koobnayda halkan uu joogay aan in badan wada shaqeynay waxaan ku ammaanayaa ama caawa halkan ka garayaa in jaaliyadda ama dalada Galjuba ay soo doorteen qofkii ugu mudnaa ee hogaamin lahaa uu sa yahay saaxiibkeena Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Cabdiweli Maxamed waxaan hambalyo bogaadinu dirayaa gudoomiyaha cusub ee Galcalan Saarayo sidoo kalena waxaan leenahay gudoomiyihii hore ee maka xilka wareejinaya wax fiican baa soo qabatay aniga gudoomiyaha ardayda reer Soomaaliland waxaan ku ballan qaadaynaa wax kasta oo dhan kaga kaaga yimaadeen aanu kaa caawin doono insha allahu tacaala wada shaqayn fiican baanu ku rajaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aniga aada baan ugu faraxsanahay sharaf bay ii tahay waxaa weye Galjuba markii la yidhaahdo Jubbaland reer Jubbaland baan ahay gudoomiyaashii saddexdaha waxaan dareemayaa dimuqraadiyad aada u weyn iyo farxad markii la yidhaahdo Galjuba associationka ardaydayna reer Gedo weliba reer Garbahaarey Galjuba waa looga baahan yahay in xafiisna looga furo oo aan ardayda idiin soo dirna reer Uganda iyo meel walba in xafiiskaas deegaanadii Galgaduud iyo Jubbooyinka la geeyo oo hoos loo dadejiyo gudoomiyaha cusubna waxaa leeyahay gudoomiye Cabdullaahi soo dhow muddadii yareed oo koobadaha joogtay waxaan aragnay nabadda aad tahay iyo qiimaha aad leedahay iyo sida aad daacad ugu tahay xilkaga mas-uuliyadda lagu diibay runtii waa xil hawl badan annaga ayaa hayna runtii mas-uuliyad kuu keenaya hawshada waa dowladda reer Uganda ee reer Kampala xaaladoodu waa iska barya dhexe insha allah waxaan rajeynayaa inaan noqoto waan hambalyeynayaa jaaliyadda Galjuba oo Cabdullaahi aan kasoo wada shaqeynay waqtiyo badan runtii nin dulqaad badan oo ahaa waa maamulka iyo wanaagga yaqaana cidda iyo faamilkana u ah waxaa ka dareemi kartaa ilbaxnimada farmaajo ninkii dhalay markaa tur Cabdullaahi oo ahaa Cabdullaahi ayaa laga qaaday Cabdullaahi ayaa laga diiday soo dhaweeyo uguna duceeyo gudoomiyaha cusub saaxiibkay Cabdullaahi Cabdiweli Maxamed aan leeyahay runtii saaxiib waxaan ku soo dhawaataa saaxadda siyaasadda ee Soomaaliyeed waxaan kaa rajeynaynaa insha allahu tacaala inaad wax badan reer Galjuba insha allahu tacaala aad u qabato waana kugu filayaa waana kugu tugayaa inaad tahay nin karti leh dee waxaad tahay nin aqoonyahana oo muddana ka shaqaynayay organisationada waddanka Uganda ka jira sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee xilka wareejinayay isagoo gudoomiyaha cusub u sheegay inuu la shaqayn doono uuna garab taagan yahay gudoomiyihii waqti adag baa ku sugaayo xil adag baa qaban rabtay oo lagu doortay dhalinyarada reer Galjuba ku doorteen gudoomiyihii waxa waaye reer Galjuba iska dhib badan yihiin qodqodkooda badan waxa waaye dhibkooda badan inaa u dulqaadatid oo u saamaxdid oo dulqaad iyo sabir iyo dabeecad nugaal aad muujisid marka gudoomiye insha allah anagana kugu garab istaageynaa inta haddee waddanka joognay intaan ka maqannahayba mar walba garab kaagana heli hooba ugu dambeyn gudoomiyaha cusub oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu si hagar la-aan ah ugu shaqayn doono xilka loo igmaday inaad nigu duceysaan in dadkan aan la dhaafalo inaad mataqaana la garab istaagtaan inaad igula shaqaysaan in aan wanaag ku wareejiyo si ninkan igu wareejiyo baan ka codsanayaa dhammaantiin reer Galjuba iyo dhammaan qofka Soomaaliyeed ee halkan jooga aana ku dhaqan
Dekki Haldor, Shabela TV, Kampala. Abka Dahabalas, Ulugugu Sameye Habki Ugu Asrasana, Waxad Hadda Halmeelka Wadi Heli Karta, Damana Degida Dahabshil Group, Adigo Isticmaala Ya, Application Ka Dahabalas Wa Degida Dairada Lugugu Sokurdi. Kubihi, Ku Ibsa Ku Kaitso. Dahabalas, Habka Ugu Asrasan, Ead Kuma Amulan Karta Lagtada.